assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabelle t v ku soo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayno. eedaysana loo haysto kiiskii xamdi maxamed faarax oo lagu qabtay isagoo baxsadaha magaalada cadaado ee gobolka galgaduud. maraykanka oo qorsheynaya inuu duqeymo ka fuliyo deegaano ka tirsan kenya oo ay ku sugan yihiin digaalyahanada xarakada al-shabaab. hoggaanka mucaaradka soomaaliya oo ku hanjabay inay soo dhisi doonaan baarlamaanka madax bannaan kan hadda jira. israa'iil oo mar kale duqaysa marinka qasa ee falastiin. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka shabelle t v u diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsa danahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. hel qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. warkii oo dhan waa 16-ka bisha 9-aad ee Sebtembar sanadda 2020-ka. aan ku bilaabay, dowladda Mareykanka ayaa waxay qorsheynaysaa inay duqeymo dhinac cirka ay ka fuliso dhowaan deegaano ka tirsan dalka Kenya oo ay ku sugan yihiin digaalyahanada xarakada Al-Shabaab. taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa shaaciyey inay qorsheynayaan in howlgallo dhinaca cirka ay ku qaadaan fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin waddankaasi Kenya. aadan Daahir Cabdi Diyeeshe ayaa warkan faahfaahinaya. howlgalka Africom ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa raadinaya sidii uu weeraro u adeegsado diyaaradaha droneska ugu samayn lahaa xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Mareykanka ayaa doonaya in duqeymahaasi uu la beegsado deegaano xarakada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bariga Kenya oo inta badan ay weeraro ka soo qaadaan. ujeedka ugu weyn ee howlgalka Africom u doonayo inuu sameeyo duulaankaasi ayaa ah inuu ka hortago weeraro halis ah oo Al-Shabaab ay ka furin karaan gudaha Kenya. waxaana bishii Januari ee sanadkan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin dalkaasi, halkaasoo lagu dilay 3 askari oo ka mid ah militariga dalkaasi. sidoo kale ayaa waxaa duulaankaasi uu keenay milyan dollar oo khasaare ah oo soo gaaray Mareykanka. saraakiil ka tirsan aqalka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa doonaya inay sharci u helaan sidii ay weeraradaas ugu qaadi lahaayeen gudaha Kenya. sanadkii 2017 ayaa waxaa madaxweynaha Mareykanka uu kordhiyey tirada duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey Soomaaliya, taasoo la gaarsiiyey mid ka badan xilligii uu joogay Barack Obama. afhayeen u hadlay aqalka Pentagon ee gaashaandhigga ayaa xusay in qorshaha ay wadaan uu yahay mid ay kaga hortagayaan in Al-Shabaab ay ku sii fidaan gudaha Kenya iyo inay difaacaan muwaadiniintooda u dhashay Mareykanka ee ku sugan dalkaasi. saraakiil military ayaa sheegay inay adag tahay in duqeymahaasi Mareykanka uu damacsan yahay ay ka fuliyaan Kenya maadaama dowladda Kenya ay tahay mid awood leh islamarkaana leh ciidamo suga ammaanka dalkaasi. war qoraalaha ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay eedaysana lagu tuhmayo inuu ku lug lahaa kufsigii dilkii dhowaan loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. qoraalkan oo ay Sakiye soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay ku shaacisay in eedaysanaha uu baxsad ah xalay saq dhexe lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. eedaysanaha la qabtay ayaa magaciisa ku sheegtay Maxamed Ibrahim Cismaan, kaas oo 24 sano jir ah kuna dhashay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. sidoo kale waxay sii raacisay waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Galmudug oo ciidanka booliiska ku gacan siiyey soo qabashada eedaysanahaasi oo Muqdisho hore ugu cararay. waa eedaysanihii 12-aad ee loo xiray dilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo jimcihii lasoo dhaafay laga soo tuuray
dhismo dabaq ah oo ku yaala degmada Waabari ee gobolka Banaadir. Hoggaanka mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabeeyay soo dhisi doonaan baarlamaan ka madax bannaan kan hadda jira. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay shir diraayid ku qabtay Muqdisho ayaa waxay tilmaameen inay doonayaan in dalka isbeddel ka dhaco isla markaana la aado doorashooyin. Sakariye Axmed Muuse ayaa si aan baqadaya. Abdulqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kana mid ah madaxa xisbiyada qaran oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa ka digay in doorashadu ay dhaafto waqtigii loogu talagalay. Cusuble ayaa sheegay in dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga baahan yahay in ay ka shaqeyso sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho ku qabsoonta waqtigeeda iyo in ay ilaaliso dastuurka dalka. Haddii ay dhici weysana waxa uu tilmaamay in iyagu ay ka shaqeyn doonaan sidii loo soo dhisi lahaa dowlad sida uu hadalka uu dhigay. Xaalka oo ku socda waddanka oo madaxweyne Farmaajo sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh maalinta uu yimid ilaa yoomina hada inuu dastuurka iska xooray oo dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharciga iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago ha ogaado eedeed inuu isaga qaadanayo, burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu isaga qaadanayo biidnillaahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintu guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si uu weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda ma aragtay ugu dambeeyey sida qaabdarada ahayd oo ay Buudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay ma aragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam la soo marnay ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay ma aragtay xukuumad oo asagaba yira ha baxdo oo islaan la furay camal ah inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muuday inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaahay raado. Arrintaasi arrin Soomaali ee aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay habeer ahaatee ma jirto. Waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhowro, sharciga inuu ilaalsho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumay usii socotana ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeysa oo waqtigiisa ku egaa wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysta ay jirto u talin doonaa uma talin doona Soomaaliya haddii Ilaahay raadi. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ee ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadkii waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horreeya xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaa aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaali dowlad loogu dhisi doono haddii Ilaahay raado, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan suubin doono oo aan ku fiirsan doonin madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la'aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha bayaankeena digniin noocaas waay. Dadku ninki fahmi lahaa iyo ninki aan fahmi lahaynba, qof walba Soomaaliya waa ku sheegnay waxgarad ah, indhargaad ah, culimo ah, arrintaas in loo istaagal raba internationalka oo Soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyey baartina la ar waa inay arkaan arrinta iyada ah. Qof haba yaraatee Farmaajo uu la sii joogi doono madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa oo ay dhihi doonaan dowlad eedinahay ma jirto haddii uuna diyaar sharciga doorashada lagu qaban lahaa. Hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya ayaa ah arrimo la xiriira doorashooyinka oo dhinacyada Soomaalida dowladda ay cadaadis ku saarayaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda waqtigeeda, waxaana magaalada Muqdisho geesta kale ka soconaya shir looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo ay leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kaasi oo ilaa haatan laysku mari la'yahay. Waa hagaa guri waxaa daawanaysaan warka duhur ee Shabelle TV. Goordho wararka dibadda ayaan aadi doonaa, balse markan ku soo dhawaada xubinta saadaasha hawada. Thank you.
halkaas aan naga socotaan waa shabeel TV xarunta dhexe ee Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa habeenimadii Arbacada duqeyay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, taasoo sababtay khasaare weyn sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee Falastiin. Sida ay soo xiganayso warbaahinta gudaha ee Falastiin, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa gantaalo ku dhuftay Beyd Lahiya oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kalena Israa'iil waxay beegsatay Deir al-Balah oo ku taala iyana bartamaha marinka Gaza iyo goobo kale oo dhanka koonfureed oo isla Gaza ah. Subaxnimadii hore Arbacada maanta ah ayaa bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil, waxaa lagu sheegay inay qaadeen ilaa 10 weerar oo dhanka cirka ah, taas oo la beegsaday goobo Hamas ee ka soo riday gantaalo. Galabnimadii Salaasada ayaa laba gantaal ay ka soo dhaceen dhanka Gaza, waxaana ka hortagay ciidamada Israa'iil. Duqeymahan ayaa imaanaya iyadoo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Bahrain ee heshiis taariikhi ah lagu sheegay kula saxiixdeen Israa'iil magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Gudaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Shabeel TV xilligan waa naga intaa. Waxaa idiin waramaya anigu waa Cabdullaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani. Warkan kiisa xagintaan kulmi doono nabadgelyo. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.